mubaadin cadaalad doon ah oo sheegay in ciidamada Niisa ay direen walaalkii ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saleeban Xaaj Axmed Raajo oo la kulmay ayaa warbixintan inuga diyaariyay. Hay'adda sugidda haddii si sharciga u hoggaansanayn aniga sharciga iga sarreeya, qof walba aysan ku neefla oo dhan oo socda sharciga ka sarreeya. Sharciga ilaalintiisa waxaa laga rabaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aa laga rabaa inuu ilaaliyo ilaalinta sharciga, ilaalintiisa madaxa ugu sarreeya ilaaliya sharciga ilaaliya isaga waay. Cabdikariin Yuusuf Nuur waa muwaadin ku sugan Muqdisho muddo sannado ahna raadinaya cadaalad. Waxa uu waayey walaalkii Aadan Yuusuf Nuur oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas la sheegay inay fureen ciidamo ka tirsan hay'adda nabadsugidda. Allah u naxariistay walaalkii Aadan Yuusuf Nuur ayaa 24-kii bishii May ee sanadkii 2015-kii u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas la sheegay inay fureen ciidamo ka tirsan NISA. Wixii maalintaa ka dambeeyey, Cabdikariin waxa uu ahaa cadaalad doon. Muwaadinkan ayaa muddooyinkii dambe waxaa la arkayay isaga oo wata warqado ka soo baxay hay'adaha garsoorka iyo boor ay ku qoran yihiin halgudhigga cadaaladeed. Waxa uu haystaa soona bandhigay dukumeenti ka soo kala baxay maxkamadaha dalka laguna caddeeyey xukun hay'adda nabadsugidda lagu riday oo ah magta marxuumka, sida Cabdikariin uu la wadaagay warbaahinta, balse waxa uu sheegay in fulinta go'aanka maxkamadda ka soo baxay uusan meel marin. Cabdikariin Yuusuf Nuur ayaa marka hore ka hadlay dhimashada walaalkii iyo qaabka shilka uu ku dhacay. wuu dhintay walaalkay, waxaa dilay hay-adda nabadsugidda dishay taariikhdu markay ahayd wuxuu dhaawacmay 18-kii bishii sanaad 2015-kii, wuxuuna dhintay 24-kii bishii sanaad 2015-kii. Kadib waxaan wiilka dow dhintay waxaan tegey macnaha waxaan tegey CID way sawirtay, hadday sawirtay warqaday isiisay warqad isbitaalka waxaan ka soo qaatay isbitaal Madiino Maxamed Yuusuf ay soo siiyey. Kadib waxaan ku soo noqday CID waxaan helay oo qoraysa macnaha meeshii wax ka dhacaan oo booliiska wuxuu ka qoraa taar. Taarkii booliiska aan helay oo qiraalkii koowaad ah meeshaan ka helay oo ah sidaa darteed dhibkaas dhimashadii dhaawaca leh waxaa geystay uu ku leeyahay warqadii waatana intay ku jirtaa warqadii waatan. Horta sawirkii wiilka waa kaas, sawirkii wiilka waa kan aad aragtaan oo dhintay. Warqadii isbitaalkana waa tan oo isbitaalka Maxamed Yuusuf uu soo qoray waa tan. Taarkii booliiskana waa kan ee loo diray CID hay-adda macnaha wasaaradda amniga loo diray waa tan. Okay, intaan anu haysto waxaan tagay hay-adda nabadsugidda. Warqadii nabadsugidda aan ka qaatayna waatana ay qiraalka ay ku bixineen inuu wiilkaasi ku dhintay gacantoodii ay qirteen inay bixinayaan duugtii iyo diid inay bixinayaan waata warqadii. Iyaga say leeyihiin uguma aanan kala galin askariyay u dan lahaayeen iyaga oo laba xabadood ku riday oo baabuurkoodii qofna ka dhaawacay ayay u dan lahaayeen. Askarigii wuu soo orday dadka u soo dhexgalay ninkaan baabuur uu raacay, baabuur inuu raacay uu meesha baabuur u taagnaay xabadihii hamar al wada furay todoba xabadood ku dhacday ninkaas oo askarigii asna saddex baa ku dhacay, waxa xabada badanaa ku dhacay saas ay tahay. Waa gurgurtay walaalo cararay nimana la cararay oo meeshay joogeen askarigii waa badbaaday walaalkay wuu dhintay. Cabdikariin oo si faahfaahsan uga hadlay heerarka kiiskan uu soo maray ayaa sheegay in maxkamadaha dalka sida maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo tan gobolka Banaadir ay u xukumiyeen diyada walaalkii xukunkana lagu riday. Hay-adda nabadsugidda ayaa waxa uu sheegay in fulinta go'aankaasi maxkamadeed uusan meel marin. Maxkamadda 10-kii bilood dhamaaday kadib xukun ay soo saartay, adi muddo 4 bilood ka aan sugay, 4 bilood ka bacdi macnaha meesha markaas absira garsooraha markaas waa dalacay, wuxuu noqday macnaha gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu noqday, maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda raafaanka gobolka Banaadir uu noqday. Okay, kadib waxaa loo xilsaaray arrinkeyga nin la yiraahdo garsoore macnaha garsoore la yiraahdo Yaxye Maxamed Juxa. Arrinkeyga macnaha fulintii watana waxaa soo saaray amar xukun maxkamadeed kama dambays ah, fulintii ugu dambeysa watana waa qaatay iyadoo la amraayo wasaaradda maaliyadda xisaabiyaha guud ee qaranka, waaxda miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee lacagta ku socota hanti dhowrka guud ee qaranka og bangiga dhexe ee Soomaaliya ku socota, wasaaradda maaliyadda ku socota, xisaabiyaha guud ee qaranka ku socota, waaxda miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee lacagta ku socota hanti dhowrka guud ee qaranka og bangiga dhexe ee Soomaaliya waata maxkamaddii aad dirtay. Cabdikariin ayaa dhinaca kale waxa uu baaq u diray madaxda ugu sareysa dowladda federaalka, waxaana uu ku baaqay in cadaalad uu helo dowladdana ay dhegaysata cabashadiisa. Hay-adda nabadsugidda haddii si sharciga u hoggaansanayn
أنا أنا قص سرعة يقصر قف والبق يسكون نفلا أوران أو صعب سرعة كسرة سرعة إلى أنتي سو حلا قربا من حبيين هذا الكسومالي من حبيين هذا الكسومالي محمد عبد الله محمد فرماجو أنا قربا إنه إلى لي إلى أنتي سرعة إلى أنتي ملح أقصر إلى لي سرعة إلى لي أصقوا ملح حكومة دنا وحاء إذا الوزارة حسن إذا الوزارة حسن علي قيره وحنك أصلا أنا مودي كوري أو صلاة دورتي أو كفر حي دور سدودي لبنا معناها لبنا إيجيستي هذا المسوق جدا هذا الشيء ولا الكي ها مركا وحنك أصلا رميقا دب إنه أفيريان يقول ماذا حد ذلك أنا يقول مواد الصومالية أنا ضعيفة ولا يقبكرة ولا يحريكرة سرعي قصر هذا المسوق جدا هذه قصور ويمغلي دي فلنتي دي هذه فلنتي هذه قصور كي أي فلن أي هذه إن الفلوس أيدي هذا المسوق ده مركا حقين فلن أوراس ده أنا فلن ماذا حوين رئيس الوزراء أليك فلن رئيس الوزراء سلام عليكم حجي حمد راجي سو مالك يا بل مقدشو